السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتي إذا نقول حدنو ميل كستا أو أدعى الدنيا كتشوكتان كسو دواذا قيب كله يتحنيه إني أبو قعان كأه يقوب تشوقي أو سيوافي أهو رميا قصدي دحمرتي عبد الله يوسف أحمد يأوركي الاتحاد الإسلامي هرانتي سنديه سقاشماتكي يقوب الكبري وابوغا قوب تشوقي أو بوغ سيوين الله فقوريا تاريخ ذاسي أو ينوغا ورميو قوب تشوقها قصدا إنو سوريني qaybtii ku horeysay waxa ay inoo joogtay iyada oo tababarkii uu si rasmi ah uga furmay goobjoogahan ee ay ku tageen magaalada Boosaaso ku soo dhawaada daawadayaal qaybtan maalin maalmaha ka mid ahayd waxaana waraystay oday da'weyna oo u muuqday nin reer magaal ah waa uu garanayay inaanu ka nimid xerada Nasrudiin balse waxa uu rabay in uu ogaado gobolada aanu ka kala nimid waxa uu nagu yiri ma waxa tihiin qoliyaha yiraahdo unuka mise arbaa mise wariye sida runta ah waxba uga maanu jawaabin waan iska qosqoslay qolyahayagii ka yimid dhinaca magaalada Hargeysa waxaan haleelay hawdiid cimladuna way nagu kululay aniga waxa la iga soo baxay labada gacmood waliba inta wax lagu qabsado waxba waan cuni kari waayay xitaa waxa dib igu noqday gelitaanka musqusha waxaase igu darnaa kaarkii iyo xanuunkii soo gaaray dhaqaatiirtii xerada Nasrudiin joogtay waxay isku dayeen in ay isiyaan daawooyin bal wax ka tara dhibaatooyinkii soo gaaray iyo in ay dheecaanka iga saaraan waxna igu xidhan ama igu duubaan balse waxaan u adkaysan kari waayay xanuunkii mid ka mid ahaa kalkaaliyaasha i daaweynay ayaa markii uu ka yaabay cabaadkayga waxa uu yiri sheekh ma sidaas ayaa doonaysa inaad jihaadka ku gasho hadalkaasi waxa uu ahaa mid maskaxdayda ku dhaliyay fikir dheer markii gacmihii aad ii xanuuneen ayay i qabatay daltabiyo waxaan uurka ka jeclaystay in la ii diro waddankaygii waxaan dareenkaasi u sheegay asxaabtaydii waxaa iyaguna jiray rag sidayda daltabyadu ku badnayd oo jeclaa in meesha alla magane laga kaxeeyo oo deegaamadoodii lagu celiyo laakiin mid ka mid ahaa saaxiibaday oo maxamed la oran jiray ayaa inta uu ii murugooday waxa uu igu yiri camalkaagii waad iska burisay kol haddii aad doontay inaad tababarka jihaadka ka tagto oo aad dhulkaagii isaga noqoto runtii hadalkaa maxamed murugo iyo calool xumo weyn ayuu ii geliyey wuxuu u jeeday inuu qofku bilaabo camal khayr ah oo isaga oo aan dhamaystirin uu niyeystay inuu joojiyo marka intii uu hore u sameeyay wuu ku khasaarayaa oo way ka gubanaysaa aakhirkii waan iska bogsaday tababarkiina halkii ayaan ka sii watay raggii asxaabtayda ahaa ee kooxdayda ka tirsanaa ninba wax baan ku xasuustaa intii tababarku noo socday waxaa xusuus gaara iga mudan cabdiraxmaan nin la odhan jiray oo maalinba maalinta ka dambaysa sheekadiisu sii yaraanaysay quraan akhriskiisuna sii badanayay kaftankii lagu yaqaanay meeshiiba uu ka baxay cabdiraxmaan waxa uu ahaa nin waagii hore baadiye ku koray balse ku dambeeyay barashada diinta iyo u go'ida dacwadda islaamka aakhirkii waxa uu ku dhiman doonaa dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso warkii dhiilada lahaa waa ciwaan kale oo inagu hagi doona qisadan qaybaha soo socda ee kale goobjoogaha qisadan inooga waramaya waxa uu yiri markii 40 cisho noo dhamaatay waqtigii tababarka oo soo afjirkiisii 3 cisho uu nooga harsan tahay ayuu war ku soo kordhay xeradii Nasrudiin waxa ay ahayd maalin khamiis ah oo bisha Juun ku beegnayd 18 markii salaadii casr la tukaday ayuu istaagay nin ka tirsanaa saraakiishii xeradu waxa uu nagu amray in koox waliba ku ururto teendhadeeda waxa uu si gaar ah u carabaabay kooxdayada si aanan isugu qaadan marti waxa uu nagu yiri xataa ibn qayyim waa inay iska xaadiriyaan sidiina lagu amray ayaanu yeelay waxa noo yimid saraakiil xerada ka tirsanaa waxayna nagu yiraahdeen waxaanu war ku helnay in la inoo tashaday oo la ina soo weerarayo daraad 16 bisha Juun waxa lagu shiray guri ku yaala gobolka bari ee magaalada Boosaaso kooxdii shirka joogtay waxa kamid ahaa gaal Faransiis ah waxa la isla qaatay in xoog la inagu qabqabto waxaase lagu heshiiyay in shirka la ballaariyo si dad badani uga qayb galaan si dagaalka la inagu qaadayo loogu dhamaado markaa waxaanu xog ku helay in maalinimada Jimcaha ee 19 Juun oo ah bari in lagu shiri doono xerada daraawiishta ee magaalada Garowe si la inoo soo weeraro haddaba waxaanu go'aan ku gaadhnay in aynu kaga horeyno weerarka berito oo Jimco ah waxaynu qabsanaynaa gobolka oo dhan min Boosaaso ilaa Gaalkacyo idinku haddii aad tihiin kooxda ibn qayyim marti ayaad noo tihiin waxaa idiin furan in aad iska tagtaan oo aad goboladiinni ku noqotaan iyo in aad nagala qayb gashaan jihaadka waanu iswada eegeegnay markii intaasina lagu yiri waxaanu si aan kala had lahayn u qaadanay in aanu ka qayb galno jihaadka niyad ay naga ahayd aqbalaado oo sax umaanu arkayn in aan walaalahayo kaga baxno dagaalka maadaama aanu qaadanay tababar nagu filan waa in lala qaybsado geeri iyo nololba teeda kale ujeedada ay wateen waxa ay ahayd mid heer sarreysa oo ahayd in kalaamka alle lagu xukumo arlada
ilaahay oo laga qabqabto gaala raacyada loo yaqaan cilmaaniyiinta diin la dirirka ah. waa sidii aanu aaminsanayn. laakiin sida runtu tahay doorasho kale mabaanu lahayn oo gobol dhan oo berrito dagaal ka bilaabmayo kamaanu helneen meel aanu ka baxno. isla markiiba waxaana lagu guray baabuurta, waxaanu u dhaqaaqnay dhinaca magaalada Boosaaso. xeradii Injida oo ahayd taliska weyn ee ururka al-Ittixaad al-Islaami uu ku lahaa magaalada Boosaaso ayaanu u hooyanay habeenkii. waa xeradii aanu ku soo degnay markii aanu nimid magaalada Boosaaso ee aan idinka soo sheekeeyey qaybihii hore ee sheekada. waxaana loo qaybiyey qalabkii geerida, qoryihii, rasaastii iyo buraashado biyo lagu shubto. in yar uun baanu seexanay habeenkii. si fiican ayaana loo diyaariyey. koox walba waxaa loo sameeyey hoggaan, hubkoodiina waa loo dhameeyey. dhammaantayo waxaanu isku diyaarinay weerar culus oo aanu ku qaadno deegaamadaas oo dhan. sidii amarkana lagu siiyey waa inaanu qabsannaa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo. salaadii subax markii aanu tukannay ayuu istaagay ninkii ugu muhiimsanaa ururka al-Ittixaad al-Islaami oo ahaa Sheekh Xasan Daahir Awiis. waxa uu ka hadlay howlahana loo dirayo. wuxuu nagu guubaabiyey in aan dadka lagu adadkaan ee loo dabacsanaado, in aan la didin ee la soo jiito, in loo bushaareeyo ee aan la quusinin sidii nebigu sallallahu calayhi wasallam yeeli jiray. xasan daahir awiis waxa uu naamray in ciddii hub sidata ee aanu qabanno aanu ka qaadno hubka, dabadeedna u soo dirno taliska si loogu celiyo qoriga qiimihiisa. waxa uu nagu adkeeyey in aan dadka xabad lagu ridin iyo in aan cidna la dilin. ilaahay ayuuna xasuusiyey. hawsha aanu ku kacaynayna wuuna dareensiiyey. runtii waanu wada qiiroonnay. markii waagii soo caddaaday ee waagu baryayey ayaa la bilaabay howlgalkii. meelaha xoogga la saaray waxay ahaayeen madaarka Boosaaso, kantaroolada magaalada, dekedda, cisbitaalka weyn iyo meelo kale oo badan. meelahaas oo ahaa goobaha istiraatiijiga ah ee aanu ku jihaysnayn si aan u qabsanno. intooda badan markii horeba ururka al-Ittixaad ayaa joogay, laakiin way jireen meelo ururka SSDF joogay haba yaraadaane. kooxdaydii Ibnulqayim laguma darin raacyadii hore, maxaa yeelay dal aqoon maanu ahayn, laakiin heegan ayaanu ahayn. saf ayaanu ku jirnay. marka koox la diraba hoosta ayaan ka jeclaysanayay in laygu daro. haddana waxaan kolba isweydiinayay in hawshan aanu samaynaynaa tahay mid sax ah iyo in kale. waan rumaysnaa in dalku u baahan yahay in laga badbaadiyo jabhadahan jirrida ah, daydayga iyo mooryaanta baas. waan rumaysnaa in ay muhiim tahay kor u qaadidda kelmadda alle subxaanahu wa tacaala iyo naaqusidda kelmadda shaydaanka. kamaan shakisanayn in ururkan al-Ittixaad al-Islaami ay rabeen kor u qaadidda kelmadda alle subxaanahu wa tacaala, laakiin waxa aan isweydiinayay in wakhtigani yahay kii saxda ahaa. anigu umaan arkayn. waxaan sidaas u sheegay saaxiibadaydii kooxda Ibnulqayim annagoo u taagan safkii. waxaan ku idhi dagaalkani sax ma aha. dadkeennu waxa ay u baahan yihiin in la fahansiiyo diinta islaamka sida aynu u fahannay oo kale. waxaan hubaa in ay qaarkood u qaateen in aan yaro khalkhalay baqadartii, laakiin rumaysnaan ayay iga ahay tani. welina sidii ayaanu rumaysanahay. waxaan ku farxaa had iyo jeer in aan dareenkayga sheegay maalintaas oo aanan la mid noqon kuwii sannado dambe cambaareeye falkaas ay ka qayb galeen. ilaahay baa waafajinta iska leh. aakhirkii kooxdaydii Ibnulqayim meelo ayaa loo kala diray. waxaana lagu kala daray koox kale, aniga iyo 6 kale. waxaana loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. cisbitaalku waxa uu ku yaallaa magaalada bartankeeda. hareeraha waxaa kaga dhegan guryo fara badan oo ganacsi. hortiisa oo dhinaca galbeed ahna waxaa ka marta waddada ugu weyn magaalada. cisbitaalka gudihiisa waxaa sii joogay shaqaale isugu jiray dhakhaatiir iyo neeras, bukaan iyo ciidan ilaalo ah oo aan sidaas u sii badnayn. marka la isku kaayo daro intayada ciidanka ah waxaanu ahayn 30 nin. waxaanu ahayn rag 4 beenijaho isaga kala yimid sidii aan mar dambe ogaaday. suuragal noomay ahayn in aanu isu baranno sidii caadada noo ahayd, laakiin ragga qaar hoos ayay isu waraysteen. waxaa ka mid ahaa dadkii aanu ishayb waraysannay wiil dhallinyaro ah oo aanu isku da'aad ahayn. wiil dhuuban oo furfuran oo fiini ka muuqato ayuu ahaa. waxa uu ii sheegay inuu yahay madhibaan. markii uu isu kay sheegay ayaan jirdhacooday. tin waliba wuu i dhaqaaqay. sababtu waxa ay ahayd dareen igu qarsoon oo aanan shaqo ku lahayn. anigu ma ahayn dadka aaminsan waxaa jaahiliintu aaminsan tahay. waxaan rumaysnaa in ay dadku u siman yihiin sida ilkaha shanlada oo kale, sidii uu nebi moxamed sallallahu calayhi wasallam uu sheegay. laakiin mawjadihii cayda iyo aflagaadada ahaa ee aan bulshadii aan ku dhex koray ku qasaysay dadka madhibaanka ah, muuse dheriyada, yibraha iyo tumaalaha ay naftaydu cabti. waxaa sheeqinayay garashadayda diinta iyo aaminaadayda bani aadamnimo. markiise aan la kulmay wiilkan dareenkii qarsoonaa ayaa soo kormaray. runtiina waxa ay ahayd
markii ugu horraysay ee aan la kulmo qof haybtaas sheegta oo wadaad ah. jidhiidhacadaas ayay iga raacday intii ugu dambaysay fikrad qaldan oo aan ka qabay qabiilooyinka la haybsooco. waxaan sannado dambe la saaxiibay dad fara badan oo ka dhashay qabiilooyinka la haybsooco, mana dareemin wax aan sinaansho iyo walaalnimo ahayn. mar 2 sano ka horraysay wakhtigan oo aan qaxootinimo ku joogay dhulka Soomaali galbeed ayay qiso tan u egi isoo martay. aniga iyo nin walaalkay ah oo iga weyn ayaa galab ka carrownay tuulada lagu magacaabo Daroor, oo markaas ay deganaayeen dadkii ka soo qaxay gobolladii waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa, Berbera, Burco iyo wixii lamida. daawadayaal qaybtaasina halkaas haynoo joogto.